السلام عليكم دمان اصحاب كفران سوم شو تنال كسود بذا فيديو عصب ان شاء الله فيديو جينا مانتا وحان ربا ان ديب او ان كغا هالو فيديو وغري او ان فيديو او ان وغري وصوص سمي او اه فاد كوبن دادك بغنا وحليهين ان ورال معنا فيديو مفاهمين حقوق وشرح هذا نو صفة فاهي ان فضلا هدي اتي خاف تنال كعصب محنك عصنا ان سبسكرايب اي لايك ادي وعصد ان wayo ee channelka waxaan kaga hadalnaa in waxyaabaha sida online lacag loo sameeyo iyo cryptocurrency iyo waxyaabo kale leh iyo wayahay waxa laha wabhad kan gees waxa laha fat coban in wayna fahantaa khaaf lacag loo sameeyo in markii hore waxa way in koromkaga maartii in horta hadii aan ku sharxo waa maxay wabhad kan wuxuu leeyahay macna membership wuxuu leeyahay xiriir website badan oo markaas waxyaabo iyo qaarkood wuxuu noqon karaa online banking account wuxuu noqon karaa maarti in sida in adiga meelaha oo adiga waxyaabo laga xayeysiiyo sida meelaha oo adiga oo macna markaas laga jarto tikidyada ama basaska online ka wax walba markaas website oo macna online ah marka hadii aad halkaan imaadid ma fahantid aniga laakin hadafkeena ma aha in aan wax iibsano laakin waxaan rabnaa anagoon wax lacag oo markaas naga bixin in aan lacag oo aan sameeyno sida halkan oo kaga muuqato maaratay lacagahan maaratay halkan marka waxa waaye markii oo uu qofka halkan imaado oo uu halkan oo uu kala iibsado oo farada jiro haddii oo halkan oo aan tago tusaale markii aan halkan aan ku dhufto maaratay deals tusaale markii aan dhaho deals marka waxaa jira marka deal oo aad iyo aad u fara badan intaanti waxaan deal oo aad badan ajir marka deelada qaar marka faa'iido leeyihiin oo maaratay tusaale hadda kan oo ugu sareey oo kale markii dhilkan aad gelitid waxa ku salaabanays maarti $1 bank 1.2 waxa macna laga yaabaa dhilka inuu joogo $4 $5 laakin 1.2 amal ku salaabanays ma fahantid marka waxyaabo noocaas oo kale marka hadii oo aad halkan oo aad ka xibsatid waxa ku salaabanays ma isi qota jiro fashion and clothes beauty marka wax alal wax aragtid marka dadka oo soomaalida markaas macna ku nool yurubta iyo meelahaas oo kale canada iyo maarti mareykanka xitaa maarti wuxuu maarti u yahay faa'iido ma fahantid okay marka waxa way marka anagoon wax iibsanin sidee lacag ugu sameeynaa marka hadafkeen waa taas marka hore waxaa sameysaa linkii qaybta hoose oo maarti video yaalo linkigaas waxaad sameysaa ku dhufo then maarti waxaa sameysaa account markii account aad sameysatid oo macnaa accountka oo aad isdiiwaangelisid oo aad halkan imaadid waxaa kusoo dhicayso $5 ayaa kusoo dhicayso bilowga hore ma fahantid accountka si loo sameeyo waxa waa linkii markii aad ku dhuftid wuxuu keenayaa websiteka markii uu ku keeno websiteka weyn kadib waxaa sameysaa halkan meesha oo tusaale sorry meeshaan oo waxa shaashad noocan oo kale maartay ayaa kusoo bixisa kadib halkan sare oo 3 dhibac meesha 3 riimo ku dhufo kadib waxaa halkan meesha oo ay qorantahay sign up for free /sign in ku dhufo haddii aad leedahay account waaba leedahay haddii aadan lahayn waxaa sameysaa hoos u dugo meesha oo ay qorantahay sign up ku dhufo markii aad gurftid waxa sameysaa gmail geli password geli waa fahamtay soma laakin markii aad isdiiwaangelisid $5 ayaa kusoo dhicayso laakin ani account waa leeyahay marka macnaha looma baahna inaan isdiiwaangelin fahamtay soo marka waxaa sameynayaa gmailkii waa kaas passwordka waa kana halkan kadib waxaan gelinayaa maarti verification codekan oo ka xaqiijinaya inaad biniaadan tahay iyo inaad tahay computer 5j kadib waxaa leedahay enter kadib wuxuu ku keenayaa shaashada igara naqda xoogo khadka iga culus okay sorry VKNN wayahay igara naqda khadka xoogo iska culus okay sign halkan dib aan ugu naqdo waxaan tagayaa meesha oo ay qorantahay saanasan okay aan joogaa CD 2 9 is a how a Q I okay Q C D 2 Q hey markii aad ahayd login aad ahayd waxa ku soo bixayso shaashada noocaan oo kale ayaa ku soo bixayso halkan meeshaan oo ay qoranta 600 iyo waxyaabahan oo kale maarti waxa waa lacagtaada waxay noqonaysaa maarti lacag oo macna ibrahim fahantid then waxaa sameynaysaa talaabooyin ugu horeey oo inaad sameysid loo baahan yahay waxa waaye halkan everyday maalin walba maarti halkan maarti waxaa ku dhici maarti content coin ayaad maalin walba helaysaa free ahaan ayaad ku helaysaa haddii aan qaybtan kale wuxuu ku leeyahay maarti
referral-kaaga sida hadda anigoo kale hadda referral-kaygu wuxuu yaalaa qaybta hoose keliya uma share gareeyo dadka youtube-ka xitaa dadka asxaabteeda xataa waan u share gareeyaa ma fahanteen marka markii oo macnaha referral-kay maaragtay markii oo aan saxiibkay aan siiyo waxaa u dhaceyso $15 anigana waxay soo dhaceyso $10 marka labada dhinac marka waxa waaye faa'iido waaye qaybtan kale xigta haddii oo aan idin tusiyo maaragtay wuxuu leeyahay go on the button go oo nambar ku ah complete registration for $1 for free marka registration ayaad sameynaysaa $1 ayaa kusoo dhacaysa keliya waxaa ma taqaanta tusaale haddii oo aan ku dhufto tusaale hadda waa ku dhuftay soomahan haddii aan caadi ahaan oo aan idinku tusiyo kadib waa inaan isdiiwaangeliya haddii aan isdiiwaangeliya waxay soo dhacaysa $5 laakiin badanaa websiteyada qaarkood maaragtay looma ogolo sida afrikadan dhexe iyo meelahan kale iyo sida wadankan haddaani aan joogo iyo macnaa asia looma ogolo ma fahanteen marka haddii uu dhiilka haddii oo uu macquul naqabo ka soco kan kale xigo samee midda kale waxaa samaysaa korom maaragtay koromka waa inaad ku xidhataa koromka ma fahanteen koromka waxaa waaye tusaale haddii oo aan halkan idinka tusiyo koromka wuxuu yahay meeshan oo ay ku qoran tahay account haddii aan dhaho okay invite friends okay okay kan waxaa waaye haddii aad okay invite friends give 15 and 10 dollar okay midda kale wuxuu ku leeyahay waa kana halkan wuxuu ku leeyahay halkan kale wuxuu leeyahay and wuxuu leeyahay $10 for installing okay for installing maarti balkan hadii oo aad install gareysid maarti macna extension oo aad ku install gareysid $10 ay ku soo dhacayso ma fahanteen hadii oo aan idin tusiyo waxaa leedahay halkan meesha oo ay qorantahay add to chrome ayaad ku dhufanaysaa ani mar hore igu jira laakiin waxaan rabaa inaan idin tusiyo markii aad ahayd add to chrome kadib wuxuu ku geenayaa chromeka ayuu ku geenayaa koromka markii uu ku geeyay kadib waxaa samaysaa aad dheh ku dar okay qadka xogo iga xun okay intuu kusii raadinayo waxaan rabaa video inta dhiman inaan sharxo waayo video inuu dheeraado maro okay ani mar hore ayuu igu jiraa ma fahanteen wakaas remove ayuu leeyahay ma fahanteen halkana mar hore ayuu igu jiraa marka markii aad gelisid maaragtay markiiba lacag waxaa sugeysaa sikima yar dan kadib maaragtay lacagtaada $10 ayaa kusoo dhacayso total marka waxaad haystaa $15 ayaad haystaa waa habkaas okay halkan marka su-aasha marka halkan muuqata marka waxa waaye lacagahan badan oo $688 maxaa mak lacagahan ma fahante mak lacagahan marka waxa waaye referalka marka referalka waa inaad u diiwaan waa inaad u dirtaa asxaabtaada ma fahanti halkan marka waxaa ku qoran $688 laakiin lacagta oo aniga aan baxsan karo waxaa waaye $10 sabab lacagta la upload gareeyan waa $671 laakiin total waxaan haystaa maaragtay $688 hadii aad xusid video oo koowaad oo aan kaga hadlayay baalkan balansigii wuxuu ahaa $15 ilaa iyo waxnoocaas oo kale ilaa iyo $20 halkan ahaa $20 ayuu halkan iska ahaa waayahay marka lacagta marka maxay halkan u maaweysay abruof maxay lacagtu noqobaysay haddii oo aan idin tusiyo halkan tusaale su-aashaas aniga xitaa waan isweydiiyey fahanti wax oo been aan inaan soo gudbiyo ma jecli wixii saxda ayaan idin tusinayaa halkan meesha oo ay ku qoran tahay help service ayaad tagaysaa markii aad tagtid halkan marka waxaa ka muuqato marka su-aale oo ah waa kana why has my cashback not reached payable yet mafahanti marka cashbackgeyga muxuusan weli u gaarin qaybta oo macnaha baybalkeyga marka markii oo aan su-aashaas oo aan isweydiiyey aniga xitaa marka hore oo aan islahaa wixii maaragtay wax qaldan waaye macnaha maxaa qaldan oo aan isweydiiyey kadib halkan marka su-aasha jawaabteeda marka waxay tahala halkan marka halkan haddii oo aan akhriyo xoogo waqti yar ayuu qaadanaya ayaga marka keliya waxa waaye ayaga marka websiteda mafahanti kombanidan kale ayaga macnaha lacagta marka ay ayaga siiyaan kadib ayay ayaga macnaha ayaga dhankooda lacagta ay kaaga soo diri karaan ayay kaaga soo dirayaan mafahanti sida uu halkan uu leeyahay wuxuu leeyahay this is simply because it is how long it takes for the cashback to reach us mafahanti ayaga hataa maaragtay cashback waxay ka sugayaan macnaha
maartii offerskan maartii waxa website oo halkan ku safan infant marka qofki customer markii uu sheeg uu iibsado customer ku waxa macnaa laga yaabaa in uusan sheegi inuusan sheegi iibsani infant markii uu iibsado oo ay lacagti ay gaarto kadib ayaa adiga waxa leedahay marka wuxuu leeyahay marka it takes typically 3 months infant of the merchants okay to pay us commission infant and then we will pay our clients marka marka waxa way it might take up to 4 to 5 months in ay lacag in macna ay lacag la soo diro waxay qaadanaysa 3 months in ay lacagti oo adiga oo ay ku diraane macna waxay ku qaadan kartaa 4 bilood ilaa 5 bilood ay qaadanaysa marka waa taas waa marka hadii oo aan halkan aan ku tusiyo meesha oo ay ku qoran tahay in had accountkeyga meesha oo ay ku qoran tahay in halkan invite waye invite friends hadii oo aan halkan aan tusiyo oo aan hoos aado waxaan arkayaa bending $10 macna waxa wala aqtan waa leeyahay infaan xitaa hadii aan doonayo qaybta kale hadana still hadana maartay hadana $10 wili macna lacagii macna wili $10 wuxuu soo dhucayaa asxaabteeda oo aan referralka oo aan sii oo aan dhahay isdiiwaan geli aan dhahay kulib ee waad fahanteen aan filayaa marka insha Allah markii lacagteeda oo ay kusoo wareegto halkan oo ay halkan ay kusoo wareegto ee maartay qaybtan oo waxa Bible insha Allah waxaan kusoo sameyn doonaa video oo aan ku xaqiijinayo inuu scam yahay iyo in kale laakin waxaan ka hubaa 100% in uu yahay website jiro ee xitaa waa boqon kartaa meelaha oo markaas review oo maartay lagu sameeyo soo marka waxa lacag ka kaan baxayo everyday halkan ma deal kan buuxi referralkan asxaabtaada la sheer garee si aad adigana oo aad wax oo aad ugu faa'iideed in halkaas ayaan rabaa inaan video aan soo koobo waxa la hadii oo wax su'aal hadii aad qabto fadlan qaybta commentiga ama whatsappka ama telegramka iga la soo xiriir waxaan isku day doonaa in aan kaga soo jeebo hadana assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh